سهل ما هتعلينتو سبحي الله كينا بعلم باسو سيادي وساميه كونكي سفركي قدن بينا سهل صوفتوير ايان دين سلاي بوشي هموغان مرو المان كما كوهيسي سمي سمريك اما وبسيدة دنيو دو اي حقاها كيلان موبا هانتاي هليد عشرة موقال تيسر لي كفايديسي عشرة بي دي افا او تكنولوجي شادو كوبي هانتاي سهل صوفتوير خوستين ارفانتايسبان صوفتوير ديفولومان ديساين ويب وحاروكو حالدير سمينتو وبسيدة عصرقا يسور تقلينتا برشادة عشرة دا كمبيوتركا نعيدي سكلادوين هرقلينتا barnaamijyada shirkaduhu ku shaqeeyaan ee loo yaqaan database program sahal software ugu kaalay tacliinta iyo sare leh iyo casharro muhiim ku ah sahal software waxa uu ku yaalaa magaalada laascaanada xarunta gobolka sool hamugaalin sahal software hosting advertisement and fulfillment software database and web wixii faafaynta dheer kala xiriir telefoonada iyo ciwaanka kaaga muuqda shaashada hortaada hamugaanin sahal software bismillaahir rahmaanir rahiim assalaamu calaykum wa rahmatullaahi wa barakaatuh markale waan aniga macallin salaaman cala jaamac iyo shirkadda sahal software een waxaan wali ku guda jirnaa programkeena PhD accounting casharkana waa casharka 20aad waxaan ku saabsan yahay adjust and inventory dosixida badeecada sida iska caadiga badeeca walba waxa ku dhici kara burbur ama waxa wal xadi kara ama qaar kamid ayaa xumaan kara sida awgeed waxa laga marmaan in dib loo saxo badeecada hadaba si aan u saxno from task menu marka hore waxaan tagaa task menu waxaan dooranaa inventory adjustment select item id hadaba itemka aan rabno inaan dib u saxno ayaan dooranayna unit adjust enter the unit cost of and amount to adjust hadaba amountiga ama xadiga aad rabto inaad halka aad adjust ku sameysa ayaa doorneysa quantity of the inventory enter reference number waxaan gelinaysa nambarka tixraaca iyo sababaha to adjust if you know that haddii aad ogtahay marka sababaha alaabtan dib loogu saxayana waad gelinaysa inta marka gelisa kadib ayaa save garanaysa hadaba casharkeena marka si aan u barato garayna marka hore waxaan soo furanaynaa programkeena PhD ama kombinigan sal software waxaan tagaynaa task menu taan tagin marka hore waxaa la muuraana inaan fiirino inventory-ga waxa inoo yaala inventory-ga waxa inoo yaala 19 xaba ama 10 lor burkana waxa inoo yaala 180 lor sida awgeed marka 19 qayb kamida 10kan ayaan dib u saxayna oo 5 kamida in ay xumaatay tusaale ahaan hadaba waxaan tagaynaa marka task menu waxaan ka dooranaynaa wax la yiraahdo inventory adjustment halka marka ku dhufato halkan id ayaa doorneysa itemka aad rabto inaad u saxdo iyo tan sokorto kale 10 noo taala reference-kan waxaan gelinaynaa 03 tusaale ahaan ayaan ka dooranaynaa hadaba markaan tab ku soo socono halkan marka waxaa inoo yaala 10 quantity on hand waa 10 xaba 10 color ayaan waxaan rabnaa had inaan dhahno -5 shan ayaan jireynaa shan ay markaan jirno shan lor kaliya ayaa soo hareysa reason to adjust sababaha aad doonaysid marka in dib saxidda keenay ayaa halkaa gelinaysa bilmitalan fifth oo kale waa laxadid fifth ama waa laxaday waxaad doontaba dheh waa laxaday ama waa xumaatay waxay aad doonto sababaha marka ayaa halkaas gelinaysa kadib waa save garanaysa markaa save garayso waa iska xiraysa hadaba refresh hadaa tiraada waxaad arkaysaa marka sokortay in ay maanta ka taalo shan lor shantii markaa xumaatay ama la xadayna halkaas ayaad iskaga jartay dib u saxid ayaad ku sameysay qaabkaasna waxaa la yiraahdaa qaabka adjustiga loogu sameeyo badeecada ama dib u saxidda badeecada hadaba marka casharkan iyo casharada lamida intaan marka la hawada ku kulmi doono waa aniga macallin salaaman cala jaamac iyo tiimkeena sahal software waa idin leh wasalaamu calaykum wa raxmatullaahi wa barakaatuh